xamar qof reer galmudug aan buu joogo sababtoo Soomaaliya dhan reer galmudug aqliga galmudug ma dhaafsana miyaadi aniga soo ku dhafa qof maamulkiisa oo dhafa ma aragtay aniga fiiri ana Soomaaliya ah still waxa ka hadlayaan waa Soomaali Mareykan ma kala hadli lahaa qof Mareykan libintii ma daa ku aqaan ma dhiin su'aal ku diina laakiin Soomaalida arkay Soomaalida jirta saxda ah to galmudug maamul goboleedka ugu shidan keewa isla galmudug maamul goboleedka ugu horumarsan keewa isla galmudug wax muuqdo waxaan u yeelaa ama aan dhahay ma sax galmudug laafa ku tahay Soomaa qof waxa la maqaana dadkaaga iyo tolkaaga labadaba dhexda lagu jira qof wajigisana xamaarad ya maya weliga ma qashay gaalka gartiisana si dad waxa jiri karaan oo maamul goboleed kala ah inkastoo maamul goboleedkaaga adiga taageersan daa ku dhaho ya jeclaan intee jeclaan ka waa sheegan kartaa laakiin maamul goboleed kala haduu jiro oo uu jira ka horumarsan ma ka horumarsan laakiin uu jira maamul goboleed la tartami kara ama la jaan qaadi kara ama isbarbar taagi kara ka waa Puntland Puntland iyo galmudug yaa horumarsan galmudug horumarsan maxay ka horumarsan tahay uma diidin mugtay horumar waa Soomaaliya ma diidin waa ku ogahay laakiin waa kala shacbiyad badannahay waa kala bulsho badannahay waa kala xamaasad badannahay yaa dad badan waana kala dhismo badan anaga dad badan galmudug dad badan sababtoo Puntland hal qabiil dega hal qabiil asaga kala baxo macna qabiilku ha kala baxo asaga Puntland xataa dad degan oo saliyan u leh anagna la degan yaa dul weyn Puntland iyo galmudug meeqa gobol ay ka kooban tahay ma xisaabi karbin ku sheeg maayo inta aqaano ka badan maamul goboleedka ka soo jeedin ma taqaanid intuu gobol ka kooban yahay asfahanno inaan buuq qaato ma xisaabin meeqa u malaysaa dhar waa 5 ah gobolaa ka hadash iyo degmo markii la dhaho waa far badanna meeqa gobol u malaysaa inay leedahay inta hadda ana aqaano intaan aqoona ka badan laakiin inta aqaano qiyaastada dhimana ilaa 9 doo aqaana 9 gobol taqaana 10 gobol amal aqaana 10 gobol ay ka kooban tahay galmudug hadda aqaana intaan aqoona laakiin ka badan koodi 9 wax ka sheeg bala taqaan goboleedyada Soomahan Dhuusamareeb Galkacyo Cadaado Gurceel Dhuusamareeb ma sheegin okay Hobyo Haradheere okay Gudlabe baxdo difference weyn u dhaxay waxyaalo badan xasuusinaa jir maxay tirinaysaa magaalooyin ama gobol maya gobolada ku tirinayo ay ka koobanta maxaa magaalo ka kale galmudug kaliya 9 waati yes Soomaali bisa gobol ay leedahay galmudug bisa aan gobol Jubbaland wadana ku dhaw okay ayada gobol badan leh galmudug waxay ka kooban tahay hal gobol iyo bar ma aaminaysid laakiin because ina aamin darumi miga aaminay dasas ku dhaw hal gobol iyo bar ka kooban ma ka kooban wallahi ma ka koobno Puntland 3 gobol ay ka kooban tahay hal gobol iyo bar iyo 3 gobol yaa weyn soo koobanta Puntland ni macnaha ma kala taqaanaadi gobol iyo magaalo horta magaalo ay tirisaadi magaalo koomanta hal gobol oo Soomaali ka tirsan sheeg hal gobol oo Soomaali ka tirsan dhowr gobol oo Soomaali ka tirsan okay terrible Jubbaland Koonfur Galbeed maamul goboleed ma ku dhihin maxaa maamul goboleed iyo balki ay kaliya ayk kismaayo martana ku dhaw gobol ma taqaanay Soomaaliya gobol maxaa u taqaanaa adi marka adi maxaa u taqaanaa gobol ani gobol waxa aqaana dadka xamar ka baxsan meelaha degan inta Muqdisho ka baxsan oo ku hareeraysan gobol dhaha qofki يعني مقالون كحمر كبح سقبل يا واحد قص كم شيء اوكي ما دي ماله
ani haddaa kuu sheeg miya aaminay sida dadka daawanaya kuu sheegaya marka oo ay ku ma fahamsiinaya adii sheeg galmudug qabiilo badanaa deganaya aad iyo aad dad badanaa leh dad badan isla degan okay laakiin majority dada iskale gobolka banaadir ba majority dada iskale yaa iskale dada iskale majority yaa iskale oo qaata yaa iskale yaa iskale waa la yaqaana gudoomiyaha gobolka banaadir cidiisa iskale majority laakiin muqdisho waa la wada degan yahay waa la wada leeyahay soo muqdisho waxaa iskale abgaala leha okay saas rabtaa ogfaansana saas ma rabtaa saas ma rabi aniga I don't dee care majority markii lagu dhafo su'aasha leeya jawaabta listen asfaano okay degmada markaas laga talinaayo dadku ugu badan okay hadda fiiri gobolka banaadir ganacsi markay noqoto fuul anaa iskale su'aala ku deegaan hadday noqotana anaa iskale laakiin majority-ga ama dadka ay ka qabta xilalkaas haddaaba aragtaba magaalo oo gudoomiye oo ka noqonaya ama maxaa la dhahay waxdaas qof ka talinaya aragtid lafta uu qofkaas uu yahay masalan magaalada ahaan majority-geeda leh waa lagu xantaa nashaad adiga horta nashaalay dadka yaqaanaan moogtahay ma gabaraa tahay ma xaasaa tahay ma garooabaa tahay ma maamo soomaaliyadaa tahay ana carmala ah carmal carmala ahaa ku dha garoobaa tahay ya garoobaa tahay garoob ilmo leh maa tahay mise insha allah ilmay joogo ilmaa kuu joogo haddaa kuiti nambarkooda ceema u aragta mise private ku tahay ma caadi ah meeqa haystaa labo labo kala aabo isku aabo kala aaba hadda laakiin single tahay ya maasha allah ma waxaa ka mid tahay gabdhaha oo business kale mise gabdhaha lagu shaqaysto oo $500 intii la siiyo dharka xaysiyaan oo valuegooda no saas u isticmaalin kuwa ayaga businesska leh isla businesskooda xayisiista business baa leedahay hadda haddana waa furtaha waa furatay public miyaa mise weli public hadda shalaa public dhigay shaydan shaladana public dhigay so dukaanka dhar iyo waxaas waaye laakiin hadda dhow waa la qalabiyey la waxeeyey online aan rabaa markiina ugu gado caadina u gado hadda social media laiska caayo ama laiskuga hanjabo waa kasoo gudubtay hadda waxaa joogtaa wax laga weynaadaa jirto waa ka weynaatay ma ka shalaynaysaa maxaa ka shalayna dagaalka social media iyo qabiilka iyo wallaahi dagaal social media ah ku galay Mise- of course waa ka shalaynaa laakiin qabiil muu dagaalamin buuri sababta waxaa samaysaa ka shalay kartaa mugti aha laakiin sacaana ku noqoto sooma kahorkiisa caanaha soo adigii yiri kusoo camba dagaalka maaha waxa kusoo canbaha maanta haddii gobolada dhiiraan xamar ma aadee ma fiirsanaya ciyaa tiimkaaga mise waa ku jisaare maadaama kusoo camba wilisteedii ah isma bedelin galmudug tiimkooda ma waxay leeyihiin national anthem ama galmudug hees calan may leeyihiin hees calan ha ha noo qaadba hees calan ha oo galmudug hees badana leeda galmudug hal hees ma laha heesta calanka ma qabto heesta calan maxaa ka wadaa hadda calanka soomaaliya oo kale calanka hees uu soomaaliya leeyahay maamul goboleeda qaar sida koonfur galbeed oo kale hees calan ay leeyihiin koonfur galbeed hees calan leh marka hees calan ma waxaa u taqaanaa sanad gurada heesaa loo qaado heesta calanka soomaaliya mataqaanaadi qolobaa calanka soma hadda tiimka galmudug markii dhiilaya oo kale tiim kale wax ma loo shidi jirin miya wax oo caan ku yihiin ama hees oo calan ah gaal jabiye geesiga galmudug loo shidi jira maxaa qosle qosl may leeda okay gaal jabiye geesiga galmudug okay